marka hore waan idin salaamay, marka labaadna waxaan idin leeyahay waxaan idin kugu hambalyeynayaa maalinta calanka. Waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo. Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954 waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii caruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sanadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano. Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooyo u ah xornimada, halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Guray. Ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii marka aad maqasho ama taariikhda ka maqasho gobonnimo ama xornimo, midnimo, calan iyo hashi mandeeq intaba waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto mucaarad iyo muxaafid, waa fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka, ugana fogaano musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Munaasabad ku qaali ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waa munaasabad ka turjumaysa in aan leenahay dal, dad iyo dowlad. Waa munaasabad ku beegan 12-kii Oktoobar oo ah maalintii calan Soomaaliyeed la taagay. Marka calan in aad leedahay macnaheedu waxay tahay in aad xor tahay, inaad xor tahay macnaheeduna waxay tahay inaad leedahay dal, inaad leedahay dadna aad leedahay, dowladna aad leedahay ama maamul aad leedahay. Mar haddii intaas aan hananay, adduunkuna aqoonsaday, ayay suuro gashay in calan Soomaaliyeed geyga Soomaaliya laga taago. Waa farxad weyn, marka waa farxad la dhihi karo. Waa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay qaan gaartay, la aqoonsaday, adduun weynuhu aqoonsaday, loo ogolaaday kulankii adduunweynuhu inay kursi ku yeeshaan.